الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وحان هالكن همبليه اوغا سو جيدين هيا كسابسن مناسبة عيد عيد الفطر دمان امد مسلمين تا ميلك والبو اي جوغان غارهان امد الصوماليات ميلك استو يدونك كجوغان وحان لأي هاي عيد كو عيد نبات كو عيد إلهي سبحانه وتعالى رمضان كيني جهدك يا طوب حسين إلهي هاي دكا أقبلو عيداً عيد هذا كلنا إلهي نبتها نقول قارسيو وحن هلكن جوجنا مساجد كقبة كوي الله حافظ هيس مقالة لندن سياد وجدان مساجد كأدب عريري ويا هاي بيز ويا هاي أو مشغول ويا هاي فيلك يا ملايمان كواحد تاجينهين مال دير دنك وادير دنك دمر ك رجينا وحي تاجينهين دن دنعكلا مساجد كو ومساجد كوي الله مال حافظ أحد دتك مسلمين تين آد وبدنيهين مركا وحن رمنا إنا مساعد كان سيو إنه إن شاء الله سي أفضل بقى هذا بنان كتاعن وجودها وجود كده ساس درت هذا وحن وقذا ناي اسمنا وجود لجن أو مساعد ككل لجن إن شاء الله نوحن رمنا إنا اسمها سي المساعد ككل لارينا مركا ولا ليال وحن رجعين إنا مال والبقى جوكتان إنا مساعد ككور هيسان أو مارك تايا أنا جلس وقيب قذتان اسمه هيسا مساعد كان عسوان إسدون إن شاء الله qurbaha ku jooga iyo kuwa qaranka joogaba waxa leenahay kullu caam waantum alkhair television keenan hon cableana waxa leenahay aad iyo aad baad maasantay waxa soo booqateen waslanan saajidki Soomaalida quba ee ku yaalay hays waxa leenahay mar labaad iyo saddexaadba kullu caam waantum alkhair sanadka sanadkiisa ilaahay barwaaqo iyo bashbashaan uu gaarsiyo عيد وناكسن دمان أمد الإسلام كا جران أمد الصوماليات وحلي هاي إلهنا يقبله عماش وناكسنات أسوأ دكنا بدناي بشبر كيسن مرك عيد وناكسن على دمان تنوير السلام السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد الحمد لله بنعمة تتم الصالحات إلهي سبحانه وتعالى كما سنن رمضان كنا من وجود مايي amaashi bandayda la soo sameeyay ilaahay waxaan waydiisanayna dadkan uu ka aqbalo muslimiinta dhamaantood siyaamkii qiyaamkii tilaawada quraanka sadaqadkii taacadkii oo dhan ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka aqbalo muslimiinta oo dhan waxaan rajaynayaa ciid mubaarak maanta waxa farxad noo ah in dadka muslimiinta ah maanta ay isla wada ciideen iyadoo waqti hore ay maartay noogu dambeysay in muslimiinta ay mar wada ciidaan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu subhanahu wa ta'ala ciideed inuu caafimaad iyo amal umri dheer oo cibaado leh inuu ilaahay noo gaarsiiyo dadka muslimiinta ah halkan ku soo ciideeyna maanta بفاستيك كل دوان له وهذا الجماعة دي شان الله قصيرو دور جماعة كلنا ولي لسوقها هيو حنورجينا كل قد عيد مبارك ومضى مسلمين تا يقاران ومضى صوماليين لا وحنورجينا نعمة يا برواقة يا بشوش وجزاكم الله خيرا عكروا عند الدار منا إن مسجدك لقى يبغى تو مشروع عيسى دين بقى كتاع المسجدك كرجي لقضي كل جنا مسجدك رمضان كورا لقضي lag deyno ka soo hadlayba wali ku taagan masayka barnaamijka aasna laga qayb qaato intii hore uu qayb qaatay inuu ku maasayn jazaakumullahu khayran barakumullahu fiikum aramaad cilmi alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in eid mubarak eid mubarak waxaan runtii ciidan aan u tahniyadeenaya ummada muslimiinta caamatan khaasatan ummada soomaaliyeed waxaan maanta joognaa oo ku ciideynaa masajidka quba ee ku yaalo xaafada hayes ee magaalada london runtii ciid aad u fiican ba halkan ka dhacday aad iyo aad bay ummada muslimiinta isugu yimaadeen salaado waxaan filayaa ilaa 5 ba la tukaday aad buu runtii dadku wali u soo socdaan ilaahay ba maadis kale subhanahu wa ta'ala ummadu aad bay ugu badanayaan magaaladan waagi hore runtii dadku wali iska yaraa hadda laakin aad ba loo batay waad garan kartaan 6 salaadood oo la tukaday waad fahmi kartaan runtii ummada halka waxa ka cad runtii inkastoo masajidka la dhisay oo masajid cusub u yahay haddana ummadu runtii inay u baahan tahay intan in ka weyn inay dhistaan maalin dhaweynta mid kala lagaday oo masaajidka dariskiisa 800 kun laga bixiyay kiiba wali hagaajintiisii ma aragtay socoto ummadu waxaan ugu baaqayaa si runtii ay dadkan ay u helaan meel ay ku tukadaan in meesha si fiican loo gado lacagaha deynta 200 masaajidka lagu leeyahay laga bixiyo ilaahayna waxaan weydiisanaynaa bismillaahil husna wa sifaatil ula ibaadadii soonkii salaadii qiyaamkii aanu sameeyno allah naga aqbalo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم. إلهي سبحانه وتعالى صومك الله نجا أقبله، إلهي سبحانه وتعالى قيامك الله نجا أقبله، صومك الدم إلهي نوهنو قرسيو وحان السلام من الرمان مجتمع مسلمين تا ملك السيد جوال خاصة وحان السلام الجماعة المساسك قبا إلهي سبحانه وتعالى بركيو. عيد مبارك to everyone where you are. Eid Mubarak, everyone from Masjid Quba, from our family to yours. It's Masjid. Alhamdulillah, Alhamdulillah. I've seen so many Muslims this Ramadan. We've seen such beautiful Qur'an this Ramadan. We've seen a Masjid grow from a block of two floors from when I was a child here. Alhamdulillah, I've memorized the Qur'an here. Alhamdulillah. And this Masjid is providing and growing and building our youth every single day. And it cannot happen without your help. It cannot happen without us as an ummah coming together and extending and building this masjid into a much more beautiful place, inshallah, tabarak wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu aam wa antum bi khair. Somali Jordan, especially my mom, hooyaday Bisra Ahmed Abdi, walaaladay ilmahayga, aruurteyda, mashallah, ibn Muhammad Duale, dhammaan ehelka oo dhan, Somali oo dhan. Ciideenni waa inoo bilaabatay, alxamdulillah, bisheenni sidoo bari la soo soomay. Khair bay noogu dhamaatay, Ilaahay baa mahad leh. We are here with the community, everyone's come out with their families, mashallah, alhamdulillah. And here you can see a lot of youth, a lot of the youth from Quba, a lot of youth from the community of Hayes, all the families together, Allahumma barik. And we just want everyone to come and join us at Masjid Quba, inshallah. It's a lovely opportunity we all have to celebrate Eid, to be able to, you know, observe our fast and observe the Ramadan and for it to finish, and we're still here, we're still alive. We should always be grateful for that ni'mah, that blessing we always have. As a part of the Quba youth, alhamdulillah, I've been given the opportunity to, inshallah, not only do my ibadah as well, but to be able to work for my akhirah by volunteering in the masjid. Alhamdulillah, Quba has been giving me a great opportunity to be able to mature in doing different various tasks and things at the masjid. I feel like what Quba celebrates and promotes is the youth, and is building the next generation, the next community, the next leaders. عيد مبارك قف كستوب موقعي يا مغعي غبا غرانايا امه الاسلام كودن ميل كستي جوقتن waxaan leeyahay عيد مبارك امه الاسلام كودن wax Soomaaliyeedna waxaan leeyahay عيد مبارك ilaahay sanadka sanadkiisa khayr hayna ku gaarsiyo ilaahay waxaan ka bareynaa inagoo nabad iyo inagoo maareeyta bashbash iyo barwaaqo alxamdulillaah dalkana deganahay waad in ka arkaysaan ciideyno ee ay u wanaagsantay meel kale joogsida la waayay alhamdulillah especially uk waxaan leeyahay masha Allah halkayn marayno everybody is mubarak every muslim is a good eid yeah good ramadan allah bless you everybody yeah to all communities and eid mubarak to everybody in this place allah akbar allah akbar walillahi alhamd allah akbar allah akbar allah akbar la